السلام عليكم. والروايديني أنت خريستوس حلقتي لباد نمرود لبكن إيا شنبغل إلا لبكن أو سنكهر دلشدي نبي عيسى. لوسيفر أو يساسيف الحمين إيا إيا كويري الزهاك وحا أنا هاي الشيدان ماذا حدق كولان كاسي وحا وها كولان كيوغو الرئيي إيشن إيا إنسي دحمرا taariikhda dhulka marka loo eego waxa uu ka dhacay Babil oo ah ilbaxnimadii ugu horeysay ee uu aadamuhu yeesho duufaankii Nabi Nuux ka bacdi Zahaak. Hoggaas uu goor iyo ayaanba isaga daba laaban jiray, Ibliisna halkaas ayuu ku bari jiray siraha maajiga. Ereygan maaji waxaa afkii Baabiliyiinta lagu odhan jiray sixirka, Zahaakna waxa uu noqday sixiroolihii ugu horreeyey ee aadame ah ee dhulka dul socda. Sooyaalkuna waxa uu bixiyey naanays aakhirkii noqotay magaciisa caadiga, waana Namrud. Dhowr casho ka bacdi dhacdadaas ayuu Namrud aabihii Kuush u qoday booraan hadimo oo joogeedu dhexdhexaad yahay. Waxa uuna u sameeyey Asgogol, aabihiina wuu ku dhacay oo ku dhintay. Kamiinkaasina waxa uu noqday fajidii ugu horreysay ee taariikhda aadamaha la dhigo. Sidaas ayuu xilkii boqornimona ku gaadhay, waxa uuna noqday boqorkii adduunka ugu diktaatoorsanaa uguna dhiigdaadinta badnaa boqorada caalamka soo maray oo dhan. Namrud waxa uu noqday boqor gabood fale ah oo daalin ah oo dadka duudsiyey oo sixiroole ah oo madax adag oo Ilaahay caasiyey. Waxa uu noqday utinta uu sharku aadamaha kaga baaho. Namrud waa boqorkii ugu horreeyey ee madaxiisa taaj saara. Waxa uuna kasoo dheehday taajka madaxa la saaranayo boqorada jinka. Waxa uu samaystay taaj weyn oo dahaba iyo kaatun dahaba. Waxa uuna sooyaalku soo tabiyaa inuu Namrud yidhi markii uu taajka madaxa saartay, "Annagu waxaanu nahay boqoradii dunidan, waxa ku dhex suganna annaga ayaa leh. Xilligaasna lama garanayn erayga annaga waxa uu uga jeedo." Markii uu sidaa kursiga salka u dhigayna, waxa bilaabmay dagaallo iyo colaado. Waxa qolyihii ay la dagaalamayeen mid ka mida jabiyey col ay wadatay hoggaamiyad la odhan jiray Samiramis oo uu qabay la taliyaha koowaad ee Namrud. Markii ay soo guulaysatayna, waxa ay u timi boqorkii markii ay golihiisii soo gashay ee ugu horreysay ee ay toosis u qaabilaanna, waa la isku cundanaaday oo la iscaashaqay. Kadib waxa uu ninkeedii ka soo laliyey qalcadda Baabil dhaladeeda, iyadiina wuu guursaday. Aroos gaaf ah oo saddex maalmood socdayna waa loo gingimay, waxaana loo sameeyey halku dheg ah. Waxaa kulmay qorraxdii iyo dayaxii, iyada oo qorraxdana laga dhigayo Namrud, dayaxana Samiramis. Waxaa gabood falkii iyo madaxadaygii iyo awooddii Namrud ku darsamay garaad badnidii iyo ciidannimadii xeesha dheereed ee Samiramis, waxa ayna noqotay Baabil boqortooyo laga haybadaysto. Waxa uuna ku duulay toddobada gobol ee caalamkaba wuuna qabsaday. Markii uu dhulkii gacanta ku wada dhigay, ayuu damcay inuu ku duulo samada. Waxa uuna soo ururiyey 600 oo kun oo nin oo uu ka kala keenay toddobada gobol. Waxa uuna amray inay dhisaan dhisme laga toogan karo samada. Waxa ayna dhiseen burjigii Baabil, waxa ay dhiseen toddobada cajiib ee caalamka kii ugu horreeyey. Waxa dhiskiisa aan ka madhnayn jinkii iyo shayaadiintii Ibliis. Waxa lagu dhameeyey dhowr sano gudahood. Burjigaas ruuxa fuulaa inuu fiiqiisa sare gaadho hal sano ayay ku qaadanaysay. Waxa uuna ka dhigtay madaxtooyada uu adduunka ka maamulo. Isaga oo ku jiifa dhabtii xaaskiisa ayuu riyo daran ku riyooday. Kadib wuu salalay oo isla booday. Waxayna xaaskiisii Samiramis isugu yeedhay dhammaanba aqoon-yahanadii riyooyinka fasiri jiray. Aqoon-yahanadaasi markii ay ka bogteen tafsiirkii riyada, ayay ku dhici waayeen inay si badheedha u sheegaan wixii uu noqday, balse way iska calool adeegeen oo ku dhiiradeen wayna u fasireen. Waxayna u sheegeen inuu adduunka u dhalan doono wiil, wiilkaa gacantiisana uu ku halaagsami doono Namrud. Namrud wuu dhirfay oo xanaaqay. Waxa uuna amray in la dilo dhammaanba wiilasha ku dhashay gobollada toddobada ah. Ciidankiina waxa ay xoog ku galeen guryihii. Isla sanadka laftiisa ayuuna dhashay sayidkeenni Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahayna wuu ka indhasaabay colka Namrud. Markii uu barbaaray reer Baabil, waxa ay caabudayeen meerayaasha, waxaana u samaynayeen sanamyo ay isu dhul dhigaan oo caabudaan
meerayaashaasna waxaa ka mid ahaa qorraxda iyo dayaxa. qorraxduna waxa ay ahayd meeraha ugu sarreeya, waxa ayna ahayd Namruud. dayaxa oo ahaa kaalinta labaadna waxa uu ahaa xaaskiisa Samiraamiis, oo labadooda ayaa iska dhigay labadii ilaah ee ugu sarreeyey, balse Namruud isagu waxa uu daacad u ahaa oo caabudayey shaydaan. waxa uu waayahaas dadka ku maamulayay Namruud gacan bir ah, waxa uuna dhadhan siiyey hoog iyo halaag. nebigeenna Ibraahimna calayhi salaam waxa uu dadka ugu yeedhayey ilaahay keligii inay caabudaan, sanamyadanina aanay waxba tarayn ee ay iska daayaan. waxaana dhacday iiddii caanka ahayd ee uu nebi Ibraahim burburiyey sanamyadii reer Baabil ee yaallay macbadka Oor, faashkii uu ku jajabiyeyna uu garabka u sudhay sanamkii ugu weynaa oo la odhan jiray Mardookh. markii ay arrinkii ogaadeen ee nebigeennii soo xaadiriyaanna, waxa uu ku yidhi, anigu ma aanan jajabin, ee koodan weyn ayaa jajabiyey. dadkii way ku gadoodeen Ibraahim, waxa ayna warkii gaadhsiiyeen ilaahoodii Namruud, waxaana dhex martay Namruud iyo nebi Ibraahim dhacdo taariikhiya. Namruud ayaa warsaday, waa kuma ilaahanaad caabudaa Ibraahinow? Ibraahim, waa ilaaha wax nooleeya waxna dila. Namruud, aniguba waxwaan dilaa waxna waan nooleeyaa, oo laba maxbuus ayaan midna dilayaa midna sii daynayaa. Ibraahim, ilaahaygu waxa uu qorraxda ka soo saaraa dhanka bari ee bal adigu dhanka galbeed ka soo saar. Namruud wuu wareeray, afkiisiina wuu gabay, waxa uuna amriyey in Ibraahim loo dilo qaab ciqaab u noqonaya in ilaahyada la caasiyo. waxa la ogay dabkii ugu weynaa ee abid adduunka laga shido, waxa ay reer Baabil dabka xaabadiisa ururinayeen bil buura ah. markii la ogay ee la shidayna, waxa iftiinkeeda layskaga arkayay magaalada daafteeda kale. kadib nebi Ibraahim inta ay manjaniiq ku xidheen ayay ku ladhiyeen. maalmo iyo habeenno markii uu dabkii sidii u horcayay ee uu damay, ayay reer Baabil u soo dareereen inay soo ururiyaan dambaskii ninkii ilaahyada caasiyey, balse waxa ayba la kulmeen isaga oo soo taagan oo aan xirif xarif qabin, oo xataa dharkiisa aanu dhaawac yari ka muuqan. way yaabeen, laakiinse Namruud wuu xanaaqay, weliba aad ayuu u dhirfay, mana uu cargaagtamin ee cadhadiisii wuu qariyey. waxa uuna markan ku xanaaqay shaydaankii ay isbahaysteen ee Ibliis. Namruud oo qamuumiyeysanaya ayaa aaday hoggii buurta ee uu Ibliis kaga soo baran jiray sixirka. waxa uuna sameeyey wax aan laga filanayn inuu ku kacayo, waxaana isaga iyo Ibliis dhex martay sheekadan. Namruud, meeday awooddii aad lahayd way dhammaystiran tahay oo waxna ma waabiyaan. sidee ayaanu dab horcayaa u gubayn aadame hilib iyo dhiig leh? Ibliis, dee waa shaydaan sidayda oo kale ah. Namruud, makaa dhabbaa? ma waxaad u jeedaa waa shaydaan adiga kaa mudan? annaguna waanu wada garanaynaa Ibraahim iyo aabihiisa farshaxanka ee Azerba. Ibliis, xaq uma lihid inaad ogaato wax kasta oo aan ogahay. waxaynu nahay isbahaysa aan anigu hoggaaminayo, adiguna aniga heerkayga soo gaadhi maysid. waxa aad tahay uun aadame gaajoonaya oo kaajaya oo dhimanaya. Namruud, aawe awooddii, waxaan u koray burjigayga dhanka samada ilaa aan dhaafay daruuraha, mana aanan helin. adigana waxaan kuula dhaadhacay dhusinka hoose, mana aanan heline. Ibliis, awooddu waa inaad noqoto boqorka gobollada toddobada ah. qof kastaana marka uu magacaaga maqlo wuu kurbadaa, qoysas dhan oo jin ahina adiga ayay ka amar qaataan. Namruud, waxaasoo dhammiba way jiraan, laakiin Ibraahim kuma jiro. waa maxay waxa uu haysto ee aanan anagu haysan, adiguna aadan haysani? Ibliis, waa sabool aan kaarto mooyaane wax kale islahayn, xeeladaasina waa ta ka badbaadisay dabka. Namruud, beena waas dulliyaa tahay, waxaanaan ku dhaaranayaa inaan ku dilayo oo unug unug kuu jarayo marka aan sidaa awooddaas u helo. Namruud, markii uu ilaahay caasiyey ee ka gaaloobay sheegtayna ilaahnimada, aabihiina uu caasiyey ee shirqoolay, meerayaashii ay caabudayeen tolkiina uu caasiyey ee ismooganaysiiyey, dhaqankii suubanaa, akhlaaqdii samayd iyo wanaaggiina uu kaga xuub siibtay daalinnimadiisa iyo gaboodfalkiisa, aakhirkii waxa uu ku wacad furay oo caasiyey gaashaanbuurkiisii Ibliis magaca Namruud, waxa uu ka yimid Tamarud oo ah caasinimo. Zahaakna waxa uu noqday hoggaamiyaha caasinimada iyo aabbaha wacadfurka ee taariikhda aadamaha, waana muran madoon. maalmo kadib waxa uu shaqadii ka caydhiyey kariyihiisii,
waxauna dalbaday kuug cusub in loo keeno. Markii loo sheegay inuu ilinka ku sugayana, waxa uu amray inay u soo daayaan. Waxa uuna markaa arin la gurfeynayay la taliyayaashiisii. Haddii uu kariyihii soo galayba, wejigii Namruud aan fariir ba'an ayaa ka muuqday. Waa duq, aad u fool xun, dhitinaya, ilkaha bardaateen, maro madow oo rifan sita, si ku jees-jees lehna u dhoola cadaynaya. Markii uu isa soo hortaagay ayuu ku yidhi, boqorkaygiyow, waxa aan u yimi si aan kuugu adeego shaqadii ugu wanaagsanayd ee ay gacmahaygu la qabsadeen. Waxa uuna hore u soo maray duqi isaga oo iska soo horraysiinaya sixni dahabi ah oo cunta saaran tahay. Namruudna si badheedha ayuu ugu yidhi, looma baahna isbandhigaagan ee eris ayaa tahay. Duqi inta uu dhoola cadeeyey ayuu ku yidhi, iga raalli ahow sayidkaygiyow, igana yeel inaan dhunkado canqowyadaada oo aan ku rukuuco. Kadib inta uu soo horu maray ayuu labada canqow ee addimada ka dhunkaday, markaasuu iska baxay. Boqorkii Namruud waxa uu u kacay dhankii qolkiisa jiifka oo xaaskiisii quruxda qarniga ahayd kaga horrayso. Haddii uu damcay inuu ka ag dhowaadana, xanuun ba'an ayuu ka dareemay canqowyada. Kadib xanuunkii wuu xamili waayey oo wuu gadoomay. Haddii ay Samiiraamiis soo hinqatay oo dhanka ninkeeda cabaadaya u soo dhaqaaqdayna, way dhaqaaq joogsatay. Waxa ayna aragtay laba mas oo ka soo baxay canqowyadii ninkeeda, aadna u khaaqsanaya oo daalin ah, dabana aan lahayn ee soo dheeraanaya uun, ninkeediina isku marmaraya. Kadibna Namruud iyo Samiiraamiisba way suuxeen, qolkiina waxa isqabsaday khaaqsiga abeesooyinka.